shirarri makala duwan lagu falanqeeyay iyo gudiyada beelaha habar jecle iyo garxaj isugu furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland gudiyadan labada beelood oo ka gaabsaday inay xilligan saxaafada la hadlaan isla markaana ay faahfaahin ka bixiyaan ujeedada shirkoodu daaran yahay hay'adda dhinacyada ka qayb galay shirkan oo telefishanka Saab TV la hadlay ayaa u xaqiijiyay in labada dhinac ay ka wada hadlayaan qodobada ay ka mid yihiin xaaladaha siyaasadeed iyo arrimaha kale ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliland abaaraha iyo biyo-la'aanta ka jira deegaanno badan oo Soomaaliland ah iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada abaartu ka jirto sidoo kalena gudiyada beelaha garxajis iyo habar jecle ee shirka ku leh magaalada Hargeysa ayaa sheegay in isku mowqif ka yihiin arrimaha iyo qodobada kala duwan ay ka wada hadlayaan waxaana intaasi ku dareen shirarku ay u sii socon doonaan labada beelood isla markaana ay go'aanka kama dambaysa ay ka soo saari doonaan marka ay shirarku u dhamaadaan shirkan labada beelood ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf siyaasadeed oo la xiriira xeerka furista ururada siyaasadu uu ka taagan yahay gudaha dalka Soomaaliland iyadoo bulshaduna ay si xoogan ugu kala qaybsan tahay arrimaha ku saabsan furista ururada siyaasadda Soomaaliland axsaabta Soomaaliland ayaa iyagu ka soo horjeedeen waqti xaadirkan la furo ururada siyaasadda iyagoo qabeen madaxweynaha Soomaaliland uu xeerka dib ugu soo celiyay baarlamaanka ayna tahay inay ka doodaan baarlamaanku geesta kalena xukuumadda iyo xisbiga xaakimka kulmiye ayaa iyagu qabeen ururadu ay furan yihiin isla markaana ay dhaqan gal tahay furista ururadu xamse geelle telefishanka Saab Hargeysa